kulanti wacan oo wanaagsan idlahaan daawadayaal meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada warka t v-ga universal habeennimadan ee caawa idkaga iman doona xarunta t v-gu ku leeyahay magaalada hargeysa warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo cabdirashiid cabdiwahaab xuseena qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawana waxaa ka mid a wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada muqdisho ay ka daafurtay shirka hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. qaar ka mid a xildhibaanadii mooshinka ka keenay maayarka magaalada boorama maxamed xuseen maydhane ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayarka inuu lunsaday lacag dhan $400,000 oo dollar, sidaasi darteedna ay tahay sababta ay xilka uga qaadayaan musuqmaasuq uu ku kacay. guddoomiyaha gobolka awdal ayaa isaga laftiisu waxa uu ka hadlay khilaafka cakiran ee soo kala dhexgalay golaha deegaanka ee magaaladaasi boorama, iyagoona qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan maayarka iyo weliba maayarka laftiisuna ay ku eedeeyeen barasaabka inuu hawshani xilka laga qaadayo maayarka isagu dabada ka riixayo. qodobada wararka caalamka daawada laydigu haynana caawa waxaa ka mid a waddamada reer yurub ee heshiiska nukliyeerka hore ula galay waddanka iiraan, maraykankuna horraantii sannadkani uu iskaga baxay heshiiskaasi ayay waxa ay sheegeen reer yurub in ay qaab cusub ula macaamili doonaan waddankaasi iiraan. daawadintaasi waa qodobadeedii warka, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. kulanti wacan mar kale daawadayaal ku soo dhawaada warkii oo fidsan. wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada muqdisho ay ka daafurtay shirka hanaanka qaran ee dib u heshiisiinta. wariyahayaga maxamed cabdinaasir ayaan leh oo ku sugan magaalada muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. shirka wadatashiga hanaanka dib u heshiisiinta qaran ee hay-adaha dowliga ee gobolka banaadir ayaa maanta waxa uu si rasmi ah uga furmay magaalada muqdisho, waxaana shirkaasi daahfuray wasiirka arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk soomaaliya xubno kasocday maamulka gobolka banaadir ayaa shirkaasi ka qaybgalayay. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya cali maxamed maxamuud isagoo ka waramay ujeedada shirka. maxaa soomaaliya isku haysaa, maxay ka qaldan, waa la heshiiyaa ma socoto runtii? marka hadday tahay bulsho dhaqaale iyo siyaasad iyo dhulba inay tabarto, maxaa jira kalsoonidii, maxaa naga qaldan, see loo soo celin karaa? dadka soomaaliyeed weydiiyo mujaahad muraadka laga lahay waa ulaba in la ururiyo macluumaadkaas iyo in dadka soomaaliyeed ay leeyihiin laga qaybgeliyo wasaaraduna ay aakharka soo saarto hanaan dib u heshiisiin qaran ama bubble policy oo lagu wajahwajiy oo lagu wajaho dib u heshiisiintaas runtii. guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir maxamed cabdulaahi tuulax ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay inuu wax badan ka anfacayo gobolka banaadir, dadka gobolka ku matalayana waxa uu u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan. annaga gobolka banaadir ahmiyad weyn ay noo leedahay dib u heshiisiinta, maadaama caasimadii dalka iyo muraayaddii dalka ay magaaladan tahay. in magaaladan laga bilaabo, magaaladan hadday caafimaado oo dib u heshiisiin dhab ah ay dadka magaaladan degan ay helaan, waxaan aaminsannahay in guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay caafimaadayso. waxaan marka u soo jeedinayaa tiimka gobolka ka socda ee halkan jooga ee matalaya gobolka banaadir inay ka faa'iidaystaan fursadan oo ay aragti dhab ah ay ka dhiibtaan nooca dib u heshiisiineed ay u baahan tahay gobolkan banaadir. wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk soomaaliya cabdi maxamed sibri ayaa shirkaasi waxa uu ka sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay mar walba diyaar u tahay sidii ay iskugu soo dhoweyn lahayd bulshada soomaaliyeed. wuxuu ka soo bilowday shir dhacay juun 2017 oo ahaa shir wadatashi dib u heshiisiinta looga hadlay oo madaxda qaranku ay ka qayb galeen. ra'yiga halkaasaa laga soo curiyey, wax badan uu soo socday. maanta waxaan joognaa ilaahay mahaddi in mashruucii socdo, howl badanna laga qabtay. dadka maanta halkan loogu yeerana ay yihiin marka laga soo tago hay-adaha dowladda, shacabka soomaaliyeed
dad kamid ah oo loo soo fariisiyo in lagala tashado dufcadii u horreysay waa dadka meeshaan fadhiya dufcada gobolka banaadir maxamed cabdinaasir ayaan leh universal tv muqdisho dad ka badan 1200 oo ruux ayaa waxaa lagu xiray dalkaasi Itoobiya taasina waxa ay daba socotaa rabshadihii ka dhacay dalkaasi Itoobiya dhawaan ee ay ku dhinteen 82 ruux warbixin arintan ku saabsan wariyahayaga maxamed axmed xaaj cagmadhiga ayaa inagu diyaariyay studiyaha tv ga universal ee magaalada london wararkan ku saabsan 1200 ee ruux dadka ka badan ee lagu xiray dalka Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay daba socoto rabshadihii maalmo ka hor dhacay kuwaasi oo ay dad isfara saareen ayna ku dhinteen 82 ruux dadkan iyaga ee la qabqabtay waa dad loo tirinayo ku lug lahaanshaha arrimaha deganaansho la'aanta ee ka jiray meelo badan oo ay adisaba markaa ugu badnayd ciidamada booliiska ninka ugu sarreeya ee jananka ahi waxa uu sheegay in dadka horey u dhintay ay ahaayeen kuwo iyagu dagaalamay ee kadibna ku dagaalamay ulo iyo weliba dhagaxaan taasina ay keentay dadku inay dhintaan walow ay sheegeen ciidamada booliiska maamulkooda sare in dadka qaar ciidamada ammaanka ay gacantooda ay ku baxeen dadkan iyaga ee iminka ee 1200 ka badan ayaa waxaa loo tirinayaa lala xiriirinayaa inay ku lug lahaayeen rabshadahaasi iyaga ah amnesty international oo ah hay-ad caalamiya u dooda xuquuqda bini'aadamka ayaa markiiba ka hadashay oo sheegtay inay quman tahay in dadkaas xorriyadooda dib loo siiyo taasoo bini'aadamnimada aanay ku jirin dad intaasi le'eg in xabsiga la dhigo wararka kale ee ka imanaya addis ababa waxa ay sheegeen inay jiraan dad kale oo dheeraada oo gaaraya 1400 ruux oo laga qabqabtay goobo la weeraray oo ah goobaha qamaarka lagu ciyaaro kuwa shiishadda lagu cabo iyo goobaha kale ee lagu qaylo oo iyadana loo arkay dadkaasi in la geeyo meel ka baxsan magaalada addis ababa oo la sheegay dhaqan celin in loo sameynayo tan iyo intii uu jagada qabtay ra-iisul wasaaraha cusub ee waddanka Itoobiya oo lagu magacaabo Abiy Axmed bishii Abriil ee sanadkan ayaa waxa uu waday barnaamijyo uu u arko inay tahay in qaabkii hore ee maamulka Itoobiya guud ahaanba wax laga bedelo taasoo keentay dad badan oo loo aqoonsanaa inay yihiin argagixiso argagixisnimada la yiri liiskooda waa laga saaray iyo dad badan oo loo arkay inay mucaarid ahaayeen oo iyaga laftoodana loo arkay in ay ku soo biiraan nidaamka cusub ee uu wado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya arrintan ka dhacday addis ababa ayaa wararka qaar waxa ay sheegayaan in calaamada jabhadda o l f oo ah oromo liberation front dadka qaar ay ka taageen meelo ka mida magaalada addis ababa dadka addis ababa deganaana ay qoonsadeen qaarkood oo ay u arkeen dhulkooda in loo dan leeyahay taasina ay keentay in isfarasaar uu bilowdo kadibna uu sii fido oo ay dhacdo dadkaa 82-ka ahi waqti lasoo dhaafay inay dhintaan waxaa daba la eegayaa in dowladda Itoobiya ay dadkan gaaraya 1200 ay ku sii hayso xabsiga ay u taxawday iyo inay inta kala saarto ay soo dayso iyo wixii ay ka yeeli lahayd laakiin qolyahan u dooda xuquuqda bini'aadamku waxay ku doodayaan in dadkaasi xorriyadooda dib loo siiyo qaar ka mid ah xildhibaanadii mooshinka ka keenay maayarka magaalada Boorama maxamed xuseen meydhane ayaa waxa ay ku eedeeyeen maayarku inuu lunsaday lacag dhan $400,000 sidaasi daraaddeedna ay tahay sababta ay xilka uga qaadayaan maayarka magaalada Boorama wariyahayaga xuseen caateeye jaamac ayaa faahfaahinta warka inooga soo diray magaalada Boorama maalintii shalay tooya ayaa qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay ka keeneen mooshin xilka xayuubina maayirka magaalada Boorama maxamed xuseen meyrane taasi oo daba socotay markii hanti dhowrka guud ee qaranka Soomaaliland ay ku soo eedeeyeen maayirka magaalada Boorama iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi musuq maasuq maayirka Boorama iyo xildhibaanada taabacsan ayaa dhankooda ka biyadiiday mooshinkan xilka xayuubinta haddaba maanta qaar ka mid ah xildhibaanada magaalada Boorama ay kulan warbaahineed Boorama ku qabteen ayaa waxay sheegeen in maayirka magaalada Boorama uu lunsaday lacag dhan $400,000 Mareykanka waa siday hadalka u dhigeene ayna xilkii ka qaadeen sim kumeel gaarana loogu dhiibay maayirka xigeenkii degmada Boorama Cumar Ilaahay Jimcaale haddaba xildhibaanadu amuurtaasi ka hadlaya ayaa waxay sheegeen aqoon ahayn waxa meesha yaalayna wuxuu ahaa maayirkii hore degmada Boorama madana meelane oo oddidka qaranku iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan lunsi hanti qaran oo $400,000 ah iyo wax ka badan oo mashaariic ah eedaysanaha iyo eedaysana kale oo xildhibaana oo hantidii qaranka ee degmada lumsaday wax cadna lahayo
xil wareejin laga qaadayo xilkii loo sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii degmada Boorama. War maanta sharciyadii baa timid oo musuqmaasuq fara badan baa ayaa la helay halkaa dowladda hoose. ciddii wax kale meelaha kale waan difaacaynaa iyo hab qabiilnimo war waxaas waxba kama jiraane. xeer ilaalintii iyo gobolka wadal sharci baa ka jira. maayir la bedelaa, maayir la bedeluu leeyahay. maayiro horaa la bedelay, kuwo kale la bedelay, wax badanba waxa weeye shalaa la bedelay, maanta la bedelay, isagaa bedelay oo bedel ku yimiday. haddii kii qumbuliyadu ruuridaya la yidhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha ee dhaxanta hurday, haddana halkan laba maayir maanta ay ka samaysmaan ceeb bay tahay. hanti dhowrihii qaranka iyo xukuumaddii iyo barnaamijkii intaa leekaana fashilmayaan haddaan wax laga qaban. iminka lacagta la sheegaya waa $400,000 lacagta ku dhex go-aanay. lacago kaleoo iminka ilaa bannaanka yaallaa jira oo mashruuc ahaa oo gacmaha lagu haysto ilaa iminka aan la fulin. waxaa jira eedaa muddada soo socotay iyo baadhistaa muddada soo socotay waxaa ku xidhan nin shaqaalaha ku xidhan oo jeelka hoose loo gudbiyey. kol hadduu sharcigii shaqayn waayey baaridii aad ku daasheen eed muddada ku soo noqnoqonayseen sharcigeegii hadduu shaqayn waayo maydhana maanta ma dibadda joogo inakaana hal iska soo daayaan leenahay. musuqmaasuq waanu sheegaynay waa kaa hanti dhowrku helay. waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dowladda dowladnimaday foolxumo ku tahay nin dembi galay oo gelinkii hore wasaaraddii lasoo diro la yidhi xilkii ka soo tiri in haddana gelinkii dambe la yidhaahdo maya u kaasha waxbaa dhiciyay. dee nin kasta oo xunaayba dee waxbaa la samayna waaba kaartaba. haddaba maxaa inala gudboon? waxay nala gudboon inagoo hor ilaahay u gurmanayna inay fadqalala la samaynin, in laga hortago inay cashuur dambe inaga lunto. taasina waxay ku suuragalaysaa inay dowladdu xilkay qaaday ummadda u guddo oo laga qaado ciddaa musuqmaasuqa samaysay. waxaa la isku qabtay waa shaqi uun, shaqigaasuun baana la fulinayaa, xukuumaddaadana fulinteedu u taallaa. marka waxa weeyaan sharcigu ha shaqeeya baan leenahay xukuumadda, annaguna waxa weeyaan waxaan taageersanahay waa sharciga weeyaan. cid is haysata iyo kambayn meesha lagu jirayna ma jirin. waxaa laga dhigayay in cidxil kursi laga qaadanayana meesha mu oolin. sharcigaasuun baa la fulinayay. tixraacbayna waqadan kaga soo baxday xabiiska barasaabka isagoo tixraacayata wasaaradda ka soo baxday. xuseen caataye jaamac xuseen gaafne telefishinka caalamiga universal t v magaalada Boorama ee xarunta gobolka awdal. gudoomiyaha gobolka awdal ayaa isagu waxa uu ka hadlay markii ugu horreysay khilaafka cakran ee soo kala dhexgalay golaha deegaanka magaaladaasi Boorama, iyaguna qaar ka mid a xildhibaanada taabacsan maayarka iyo weliba maayarka laftiisuna ay maalinimadii shalay ahaa ay ku eedeeyeen barasaabka in mooshinkani xilka lagaga qaadayo maayarka uu isagu dabada ka riixayo. barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhexgalay golaha deegaanka magaaladaasi Boorama, khilaafkaasi oo salka ku haya mooshin xilka lagaga qaadayo maayarka magaalada Boorama maxamed xuseen meydhane, islamarkaana xildhibaano taabacsan maayarku maalinimadii shalay ahaa ay shir jaraaid ku qabteen magaalada Boorama waxa ay ku eedeeyeen barasaabka gobolka awdal inuu isagu dabada ka riixayo mooshinkani xilka lagaga xayuubinayo maayarka magaalada Boorama. cabdiraxmaan axmed cali barasaabka gobolkaasi awdal oo maanta gudaha magaalada Hargeysa ugu warramayay qaar ka mid a warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka. waa nabad, nabadgelya ka jirta, wax balaayaan u jirto, waa wax la buunbuuniyo, waxaas laga hadlayaa ciidana ciduma ka haysan, cidna kuma xidhin, laakiin waa wax la buunbuuniyey. haddana waxaan rajaynayaa khayr. dadkan waxaan ugu bashaaraynayaa iyo dadka Soomaalilandba inaan balaayo ka jirin gobolka. waxbana waxaan waxalaal wax dhibaata iyo wax nabadgelyo daraa oo gobolka ka jira ma jiraan. waxba waxaasna waa wax uun la buunbuuniyey. iminkana wax allaale waxaan balaayo aan yidhi nabadgelyo daraa aan ogahay ma jirto. ilaahayna khayr buu ka dhigayaa wixii dambe. cabdirashiid cabdiwahaab xuseen universal t v argeysa. magaalada Jabuuti, xarunta waddankaasi Jabuuti, waxaa aas qaran loogu sameeyey allaha u naxariiste abwaan aadan cilmi good oo loo yaqaanay qoor yare. wariyahayaga Xuseen Cumar ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Jabuuti. allaha u naxariistay meydka abwaan qaran aadan cilmi good qooryar ee ku geeriyooday magaalada Addisabeeba waddanka Itoobiya ayaa xalay fiidkii laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee caasimadda Jabuuti. waan halkaasi ku sugnaa qaar ka mid a xubnaha xukuumadda oo ugu horreeyay wasiirka dhaqanka ee dalka jamhuuriyadda Jabuuti Muumin Xasan Barre, wasiirka warfaafinta Cabdi Yuusuf Suge, qaar ka mid a mas-uuliyiinta dalka jamhuuriyadda Jabuuti
رايد ميليتري علماء الدين اهلاد ابوانكا يقودهان شعور تريد جبوتي او يميدي هالكاسي الي امو جيان اسقران ابوانكا قاليق اي قران كجمهوريه جبوتي كهويدي ادن علمي قود قوريري لا اله الا الله لا اله الا الله محمد الرسول الله محمد الرسول الله ميدك ادن علمي قود قوريري اولا سوهو بيه علان كجمهوريه جبوتي مادام او ابوانكو ها ابوان قران اسلام مركان اها ابوانكي اللي في اريد اساتا قرنك جمهوريه جيبوتي وحا كدب هلكاسي لو غلبيين مساجد كو يالا غرونكا دياردها اي عاصمه جيبوتي هلكاس لوو توكد صلاه جنازه ده انتا سكدب كوليادا بابورتا اي سيدي ميدك اللهم حرستي ابوان قرن آدن علمي قود قوريري ايا لو قلبيي حبالها كويا لبيكا لبيا طوان اي عاصمي دي جبوتي حالكاس او قدام بين لغو حبالي ابوان قرن كجمهورية دي جبوتي اسك قرن اللو سميجي ابوان كرير جبوتي آدن علمي قود قوريري وعكا سو قيب قلي مزوليين سوجرة رايد ميليتري اي علماء الدين اي دمان شعور تكل دوان شعب جمهورية جيبوتي كواس اوموجي حسوس قران ابوان كقران كجمهورية جيبوتي ابوان ادن علم قود قوريري وحاو داشي كنساقال بغل كتونكي وحان اوها ابوان قيمة اي شرف وين كولها درك جمهورية جيبوتي وانا ابوان كي سميي مرها استان تقران كي جمهورية جيبوتي aadan cilmi god qoryare heesaha uu sameeyay waxa ay yihiin kuwa tan lagu soo koobin waxaana uu heesa badan uu sameeyay xilligi gobolnimada jamhuuriyadda Djibouti lagu jiray halgankii dhismihii dawladnimada jamhuuriyadda Djibouti aadan cilmi god qoryare waxa sidoo kale uu ahaa abwaanka laha heesaha ugu badan ee tilmaamta u ah horumarka iyo wadciga jamhuuriyadda Djibouti tan iyo markii uu qabtay hoggaanka dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Umar Geelle aadan cilmi god qoryare sidoo kale waxa uu yahay abwaan sameeyay heesa fara badan oo aan baxay oo ay qaadeen fanaaniin kala duwan dalka jamhuuriyadda Djibouti abwaan aadan farax iyo fanaanka reer Djibouti Abdinur Alaale ayaa laga waramay taariikhda Allaah uu naxariistay aadan cilmi god qoryare waxaan ku xasuusanayna wixii uu maareeyay dalka uu qabtay baan ku xasuusanayna uu kamid yahay iimka eriyadiisu ay kamid yihiin ay kamid tahay wax kale oo aan soo koobi karno suugaantiisi faraha badnayda taas aan ku xasuusanayna fanjacaylkiisi haddaan la yiraahdo halgankii fanka halgankii maaragtay eriyadiisa halgankii dalka waxaas oo dhan ku xasuusanayna toddobaatankii baan wada jaan qaadnay ilaa 37kii iyo isagu noogu yimiday gacal macaan halkaas aan ilaa 37kii ilaa maantana jid baan ku soo wada jiray gobolnimo doon halgan wadaninimo anagoo xorriyad helayna waan ku kulanoo disaas aan soo wada soconay kulli nafsu daaiqatal mowt waa la wada dhimanayaa laakiin marxuunku udubadii ugu waaweynaa fanka udubkii ugu weynaa maantuu dhacay wasiirka dhaqanka ee Djibouti Moomin Hassan Barre ayaa ku tilmaamay abwaan aadan cilmi god qoryare in uu ahaa wadani reer Djibouti runtii wadanka waxa ka baxay shakhsi qaaliya aad loo yaqaanay wadani haduu wadani jiro kuwa xagga hore ama hormuudka ka ayaa wadanka baxay wanaguna hayay abwaanku ma taqaanaa aadan cilmi god qoryare waxa halka uu ka joogay halganka heesta calanka ista astanta waa inuu isagu kelmadaha sameeyay wanaagnahay isaga kaloo badan inuu sameeyay fikirkiisa inuu kaga qayb galo barnaamijyo badan oo xagga wadaninimada iyo wixii wadanka ka hore imanayay dhibaatooyinka uu ku daweynayay waxaan leenahay ummadda reer Djibouti meel kastoo ay joogaan waxaan leenahay samir iimaan kuwii uu ka baxay gaar ahaanna waxaan leenahay samir iimaan iyagana ilaahay sabir ka siiyo isagana jannadii firdiso allah gariyo insha allah taala damaan bahda reer Djibouti hal abuur iyo fanaaniin ayaa si aad uga hadlay geerida aadan cilmi god qoryare waxaana kamid ah abwaan ababe oo yiri abwaan qaran buu ahaa indheer garad buu ahaa aayaha wadankiisa iyo sharafta ummadu jecla astaan qaran buu ahaa liimkii iyo ereyada macaan olahyada qaaliga ahaa ninkii alifu ahaa inna lillah wa inna ilayhi raji'un Hussein Umar TV Universal Djibouti mas'uuliyiinta dawladda goboleedka Hirshabeelle ayaa codsaday in laga gacan siiyo
dhismaha cisbitaalka guud ee degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaana soconaya dhismaha cisbitaalka iyadoona la dhagax dhigay qayb cusub oo ah hooyada iyo weliba dhallaanka iyo gargaarka degdega. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed oo kayo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Balcad ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo gurmadka degdega ee cisbitaalka guud ee degmada Balcad oo hadda uu ku soconayo dhismo. Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle oo isku xilqaamay dhismaha cisbitaalka magaalada Balcad ayaa ugu horreyn ka hadlay dadaalada loo baahan yahay in lagu xoojiyo dhismaha cisbitaalka degmada Balcad. Dhaqaaqii ugu horreeyey oo aan dhagax dhiganayno waa hooyada iyo dhallaanka iyo gargaarka degdega oo xanuun badan nagu haya. Waxaan rabnaa dhulkeenna wuxuun qaybo badan, qaybta qalliinka ka soo bixi karto, waxaa ka soo bixi xataa jaamacadda dhallinyarada xamar u wada aadaa inta ka dhisan karnaa. Waa hanti qaran, waa hanti uu leeyahay Qaasin maaha, hanti uu leeyahay Xasan maaha, dhammaanteennaan wada leh iyaynaan isku hakranin. Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe Qaasin Cali Nuur Qaasin Furdug, odayaasha iyo haweenka degmada ayaa sheegay in hooyada dhallaanka ay ku dhimato dhexda inta loo sii wado magaalada Muqdisho, taasina ay sababtay cisbitaal la'aanta ka jirta degmada Balcad, waxaana ay ku baaqeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee degmada. Teeda kale, degmada Balcad cisbitaal keliya ma aha waxa dhibaatada lagu hayo ee naga burbursan. Waxaa dhib kale nagu hayo waddada aad soo marteen, indhihiina ku soo aragteen, waddada degmada Balcad ilaa iyo Juhur 9 kilomitir ee noola ballan qaaday in la dhiso. Waxaa idinka codsanaynaa mudane wasiir iyo xildhibaano iyo madaxda kale socoto in arrintaas ayadana aad garab nagu siisaan. Maanta waxaa dhagax dhigeeda joognaa qaybtii hooyada dhallaanka iyo gargaarka degdega, waana qaybta ugu muhiimsan xaqiiqatan. Maxaa yeele waa soo aragteen waddadan hal saac ee bar lagu jiraayo qof umula amba kalaamitahayso amba xaalad degdega ku jirta caafimaad inaysan ku sii safri karin, aysan ka gaarsiin karin cisbitaalka ugu horreeyana uu yahay soos amba kaysanay. Waxaan rabnaa madaxda dowlad goboleedka ugu horreeya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka inay nala garab istaagaan xaalad allaale xaaladda ay ku sugan tahay degmada. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Maxamuud Cabdulle iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa sheegay in dadaal walba lagu bixin doono dhismaha cisbitaalka Balcad, waxaana ay codsadeen in laga qayb qaato dhismaha cisbitaalka guud ee degmadaasi. Laakiin waxaan rabaa dadka reer Balcad weli inaan u sheego inay gacmahooda wax ku dhiman yihiin. Waxaa la rabaa sideedaba adduunyadu iskaashata markii la yidhaha wax leesu keena waay, iskaashi wax leesu keena waay. Waxaan rabnaa wax weyn idinkooda qabanina, idinkoo wax badan laydin dirinina, makiinada bulukeytiga inaan ta tegtiin qof la arkaba hal bulukeyti ka soo qaado qoyska soo Balcadiga. Arrintaas annaga qayb fiican aan ka qaadan doonnaa, laakiin waxaa idin farayaa canshuurta in la bixiyo guddoomiyaha degmada inuu isagana ololo u qaado iyo wixii wasaaradda maaliyadda ka jooga in canshuurta la bixiyo oo la dadaalo la ballaariyo. canshuurtaas hadday noo xarooto baryootan ma jiri doono. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxa uu maanta kulan la qaatay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi iyo weliba maamulka gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxa uu wasiirku uu booqday dugsiga dhagoolayaasha ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer. Wariyahayaga Xabiib Ciiga Xasan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray. Wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka Soomaaliland Cabdilaahi Abakar oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Mustafa Faarax Qalab iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Caadow Yurure ayaa kormeer ku soo maray xarumaha wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka iyo madaarka magaalada Burco, waxayna mas-uuliyiinta kulamo gargaara la qaateen mas-uuliyiintii dowladda ee goobahaasi ku sugnaa. Markay kulamadaasi soo dhammaadeen ayaa waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka horumarinta jidadka iyo wadooyinka Cabdilaahi Abakar oo ka waramay safarka ujeedkiisa iyo kulamada la qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Kulankan wuxuu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradda maaliyadda oo ka mid ah wasaaradaha dakhli soo saarka qaranka inay iska kaashadaan wixii shuruuca amba cashuuraada gobolkan Togdheer ku waajibay. Waanu isleenahay
wuxuu u baahan yahay dardargelin. waxaan kolay halkan baaqoon uga jeedinayaa gaadiidleyda. gaadiidku waxa weeyaan waa qayb ka mid ah sectoriska horumarinta dalka. wixii qarankan waajib kaga ahnaa waxay dowladdu jeceshahay inay wax ka qabato ay ka mid tahay horumarinta waddooyinka iyo haday noqon lahayd shuruucdoodaba iyo xagga nabadgelyadoodaba. markaa waxaan baaq ugu jeedinaynaa dhammaan gaadiidleyda iyo hantiilayaasha sectorkan transportku inay nala shaqeeyaan. wixii annaga nooga baahan yihiinna diyaar waxaan u lanahay inaan nala shaqayno. anaguna waxaan diyaar u nahay in aanu ka qabanno wixii howlaha haddaan nahay wasaaradda maaliyadda in nagala gudboon gaadiidka iyo cashuuraha wixii suurtagal ah ee munaasiba inaanu mar walba diyaar u noqonno inaanu fulinno. ugu dambayntiina wasiirka horumarinta jidadka iyo waftigiisu waxay booqdeen dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. halkan waxaa ku bartaa arday fara badan oo dhagoolayaal oo isku jira wiilal iyo hablo. iskuulkana waa iskuul ballaadhan, tirada ardayda haddii aad ku qiyaasay ilaa 100 way gaadhaysaa. markaa dowladda sharafteleh waxaan ku codsanaynaa dadkan dhagoolayaasha inay qorshaha waxbarashada ku daraan. maxaa ay qorsheeyeen? insha allaha qalab in lagu caawiyo waan jecel nahay aan ku baranno farsamada gacanta iskuulka oo mustaqbalka si ay wax uga bartaan ardayda dhigaan. wasiir, halkan waxaa noo yaalla laba bas, mid baan shiidaa lahayn. markaa waxaan ka codsanaynaa bas ahaan oo cusub oo dowladduna siisa halkan noo yaalla inaad shiidaalkiisa nagu caawiso. aada baan ugu faraxsanahay maanta inaan idin imaado, aan imaado iskuulkan baayaha gaarka leh ee dhagoolayaasha. laba arday oo ka mid a labada arday dhagoolayaasha iskuulkan ka baxay inaanu shaqo gelinno insha allah haduu alla ka dhigo. waxaa kale oo aan ka jawaabay codsigiinii ahaa inayd gaari labaad laydin iibiyey ood u baahantiin shiidaal. bil kasta insha allahu waxaan idinku ballan qaadi doonaa inaanu dhisino intan meesha joogo 200 liter oo shiidaal ah oo aad ku isticmaashaan gaadhiga gaadhigina. had iyo jeer waan garan kartaa qofka dhagaa qaba waa la yasayaa inaanu dadka u hiilino oo aan wasaaradaha geenna aanu jecelahay. xukuumadda muuse biixina diyaar bay u tahay. xukuumaddii hore xisbiga kulmiye ka dhalateena iyadaaba iskuulka ku tawaabtay oo bilowday oo dhistay gaadiid siisay dhaqaale u samaysay. ka mas-uul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan si dhow ula soconno xaaladooda. waxaana jecelay halkan inaan kaga dhawaaqo bil kasta 500 kun oo ka mida mushaharkayga inaan iskuulkan siin doono. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco. waagaag daawad wey halkaad nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa. waan idiga soo gudbinno warkii caalamka. wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a waxaa magaalada Roma lagu qabtay barnaamij lagu magacaabay xasuustii Muqdisho, Memorials of Muqdisho, waxaana barnaamijkan kasoo qayb galeen brofesor jaamacadeed, wariyaal, qoriyaal, ka kala socda waqooyiga Amerika iyo Yurub, gaar ahaan Talyaaniga. haddaba waxaa inoo soo gashay inaan gules la yeelno brofesor Cabdicumar Mansuur, Shariin Ramzanaali, Caisha Siyaad iyo wiilba wariye Zakariya. waxaa qabanqaabiyey gabar la yidhaahdo Caisha Siyaad oo ka timid Canada oo baaritaan maaragtay ay ka wada xagga qurbajoogta Soomaaliyeed, yani dalkoodii xusuus wixii ay maaragtay ka hayaan iyo kuwa aanan xusuusnayn. intaas maaragtay gabadhaas danaynaysay. waxaan ka hadlay khaasatan maaragtay waxa la yidhaahdo kaydka Soomaaliyeed aan diyaarinay, kaydkaasoo oo aan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan maaragtay Soomaalida oo khaasatan ilmaha dadka aan ka warqabin taariikhda wixii hore ahaayeen jiilkeenni wixii ay soo mareen Soomaali sida ahayd dad badan aan ka warqabin. oo meesha waxaan muujinay in maaragtay khaasatan aniga hoosta aan ka xariiqay dhalin waxaa jirta oo gadaal ka timid oo Soomaali ay ka xusuusan yihiin dagaal iyo abaar. bas marka waxay u malaynayaan halkaana janno inay maaragtay galeen, laakiin dadkeenna odayaasheenna hore xusuusta ay u lahaayeen. waxyaabaha marka aan soo aruurinay oo ku saabsan Soomaaliya taariikhdeedii, dhaqankeedii iyo maxaan ku yidhaahdaa wax walba oo Soomaali laga qoray ayaan waxaan gelinay meesha la yidhaahdo kaydka Soomaaliyeed ama Somali Archive. aniga waxaa la dhahaa Shiriin Ramzan Ali Fazil, xamaran ku dhashtay, ha qoraalan ahay. shirkan waxaad ku magac darteen xasuusta Muqdisho, maxay tahay macnaheeda?
xasuusta muqdisho waxay ka dhalatisay caasha ee tiri markaan isbaranay wales aan isku baranay group oo soomaali badan oo meel kasta ka imaadaynaan ahayn wales aan isku baranay xataa waxaa joogay caato oo wargelin soomaaliya ka hadlay sheekadan iyo buugan far from muqdisho asaa ka hadlay marka waxay tiri aniga maba ogeyn soomaali inay saas ahayd marka waxaa ku dhalatay fikrid inay sameyso documentary oo xamar soo ahay in laga sheekeeyo barkee ciyaalka maanta ma ka warqabaan wixii dhacay burburkii ku dhashteen kuwa waa kala banaankii ku dhashteen marka ma ogo wixii soomaaliya ahayd marka waxaa laga wadaa shirkan memories of muqdisho xasuusta muqdisho si beledkan u ahay si loosu jeclaay si loosu socon jiri si u qurxaneed muqdisho dadka dhan se usu jeclaayeen qabiil kasta inuu joogi kaas aa laga hadlu haya maanta maya insha allah wuu soconaa xataa laba bilood ka hor waxaa jiray so london waxaa lagu qabtay somali week festival waan ka qeyb galay waan ka sheekeynay qof kasto experiencekiisa u keenay waa kada hadalnay marka waxaan u malaynaa baahiya u hayso maanta ciyaalka inay ogaadaan biladkooda wuxuu ahaay marka qof kasta wuxuu jecel yahay mehow ka yimid aas-aaskiisa wuxuu yahay marka annaka haddaan hilmaano sheekadayna storigayna waxaan ahaan jirnay horima u soconayno caruurta maanta waxay ku dhashteen bilad kasta oo yurub america ku dhashteen burbur le televisionka ka arkeen marka jeceylkii aan ku dhali laheen annaka waaye intaan kala dhimanin oon weli noon lahay waxaan aan siin karno maanta maal aan u dhaafi karno male waxaan u dhaafi karno male laakiin xasuustayni iyo wixii oo beri iyakana ee ilmahooda ugu sheekey karaan kaasaan qabnaa maanta reading Shireen's book Far From Mogadishu and after I read her book I learned about a Somalia that I didn't know about that my parents didn't often talk about and from hearing her stories I wanted to create a project where we could bring the Somali diaspora together to collect these memories and to try and rebuild Mogadishu through these memories through archives so the younger generation also can learn about the history and what Mogadishu was like before the war wallahi wa markii ugu horeeyay horta aan la kulmo shir saano kala loo soo abuuray isla markaana looga hadlayo taariikhdi macna Muqdisho ee dadka Soomaaliyeed waxa ma sheegay soo baxday wadankeenii in doosan burburin koor inuu aha wadan macna ma sha Allah isla markaana aad u qurux badan anoo badda soo maray rafaadna soo arkay markaan halkan imaaday muddo 10 sano aan ku noolahay waxa ma sheegay soo baxday nabada in macnaha ay muhiim tahay isla markaana in mar walba markaan gadaal fiiriyo wadankeena macnaa siduu ahaa iyo siduu u hadii yahay iyo meesha aan ku noolnahay sida ay tahay waxaan jeclaan lahaa wadankeena inuu nabad noqdo isla markaana aan ku noqono shirkii ku saabsan arrimaha qaxootiga ee ka dhacay maanta magaalada Roma wanaag inta maxamed roberto tv ga caalamiga universal roma mid ka mid a beelaha dega jubbaland oo kulan ku yeeshay maanta magaaladaasi kismaayo ayaa waxa ay kulankoodaasi ay kaga hadleen sidii ay wax uga noqon lahaayeen maamulka jubbaland iyagoona ugu baaqay maamulkaasi inay helaan wixii ay xaq u lahaayeen wariyahayaga mascuud cabdilaahi aadan ayaa faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada kismaayo siyaasiyiin wax garad cuqaal iyo salaadiin ka mida mid ka mida beelaha dega jubbaland oo maanta kulan iskugu imaaday magaalada kismaayo ayaa kulankani waxay kaga hadleen sidii mar walba loo yeelan lahaa kulamo wada tashiya oo lagaga hadlayo horumarinta beesha iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka ujeedkan kulankan oo lagu taageeray dowlad goboleedka jubbaland ayaa dadkii ka soo qayb galay waxay sheegeen inay u taagan yihiin sidii loo horumarin lahaa bulshada qaybaheeda kala duwan islamarkaana ay uga mid noqon lahaayeen dadka siyaasadda ku jira ee soomaaliyeed siyaasi cabdiqaadir doolal cabdulaahi oo ka mid a siyaasiyiinta ayaa sheegay in asaga iyo qurbajoogta kale ee dalka imaanaysa in ay ka shaqayn doonaan maalgashiga islamarkaana ay ka go-on tahay sidii dalka loo maalgashan lahaa qurbaha ku nool in aan waddanka ku soo noqonno aan maalgashanno maalgashi ka samaysano sida dad badan ay hore ugu samaysteen ayagoo maanta horumar gaaray marka walaalayaal mar labaad waxaan martida sharafta leh iyo shirweynaha idin leeyahay ilaah waxaan ka rajaynayaa dadkii isku duuban inaad noqotaan meel ka soo wada jeesataan dowladdiinna aad taageertaan waddanka waa u jeediin nabad bay dowladdii ka dhigtay inankana waxaan laga rabaa inaad gacmaha iska qabsataan waxaa la yidhi gacma wadajir bay wax ku gooyaan haddii qof aad aragtaan idinka leexdo waxaa ni laga rabaa si caqli ah inaad wax ugu sheegtaan
aad soo celisaan. Haddaad tiraahdaan qofkaani wuu naga tegey, adigaa ma aragtay dhibaato ku qabo. Qaar ka mid a odayaashii iyo dadkii kale ee kulankan ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna sheegeen in ay muhiim tahay midnimada in laga shaqeeyo, isla markaana mar kasta beeshu ay iskugu imaato kulamo wada tashi ah. Qurbajoogta ay soo dhaweyn hayaanna inaan soo dhaweynayaan annagana ayaan u nimid. Walaalayaal, waxaan u malaynahayaa kolley dad degaanka wada jooga oo walaalaa baanu ahayn. Wixii ay baalcad ay magaran haysa ee halgamada ay ka soo martay ee wanaagahay ee ay soo martayna, nin aad iyo aad u xaqiiqsan baan ahay, aad iyo aad nin u og baan ahay. Marka walaalayaal, waan idin soo dhaweynhayaa salaanta islaamkan. Soomaaliya meelaa joogtaba nabadgelyada ku dadaal, ama gobol gubeed ha ahaado, ama dowladda Soomaaliya meelay joogtaba ha ahaato, ama dowladda dhex ha ahaato, waxaan jecel lahay nabadgelyada in lagu dadaalo. Ummadda la soo dhaweeyay islaamka way daashay, way rafaaday, way baaba'day, qaxootibay gashay. Meelshii waxaa loo kici jiray baddii ay kuwada dhammaanayaan, ilaahay kumadanaaday qurbay dadkii duurkan aadahayay oo magafaa wada qalanayo gadana iibsanayo. Soomaaliya way baaba'day. Soomaaliya waxaan u baaqaya aniga meel la joogo nabadgelyada in lagu dadaalo. Shirkan oo muhiimaddiisa iyo walajeedkiisa ugu weyn u yahay soo dhaweynta qurbajoogta Jubbaland u dhalatay, waan ku soo dhaweynayaa. Waddanku waa nabad, waa Jubbaland waxaa ka jira horumar weyn, waxaa taalla barwaaqo. Waxaan leeyahay dadkiina wax la qaybsada, waddankiina ku soo noqda. Intaas ayaan leeyahay. In qurbajoogta in ay sida asaagoo dib ugu soo noqdaan waddanka, isla mar ahaantaasina ay maalgashi ku samaystaan. Laba, saddex, in dowlad goboleedka Jubbaland si buuxda oo bilaashuruud ah ay u taageeraan una garab istaagaan shaqo kasta iyo hawl kasta oo ay qabanayso. Marka meel kasta oo joogtaan, waxaan leenahay beeshu ha israacdo, beeshu ha midowdo, gacmaha isqabsada. Sida asaagiin oo kale waxa weeye in taariikhdu ay idin qorto ayaa la rabaa. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV Universal. Magaalada Hargeysana maanta waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Cabdikariin Sheekh Muuse oo loo yaqaano qalbi dhagaxa, taasoo ay soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen xubno ka mid a xukuumadda iyo weliba asxaabta iyo golayaasha qaranka Somaliland. Wariyaha ayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa faahfaahinta warkan Hargeysa inoogu diyaariyey. Soo dhaweyntan loo sameeyey Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, xisbiga mucaaradka UCID iyo welibana madax dhaqameed, waxaana halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ku soo dhaweeyey gegida diyaaradaha Cigaal International wafdiga uu hogaaminayo Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax. Waxaan leenahay ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhawow. Waxa weeye geesi Soomaaliyeed baa tahay. Walaa wakiilada xildhibaano badan baan ku soconnaa halkan. Waxaa noo sharafay inaan ku soo dhaweyno Cabdikariim Shaxaaj Cabdikariim, inaan ku soo dhaweyno waa awal qalbi dhagax la odhan jiray, laakiin iminka qalbi dah baan u baxnay. Maanta laga bilaabo waa qalbi dah. Soo dhaweynta Mujaahid Cabdikariin aan ku soo dhaweynayno waad mahadsantihin waqtigiina qaaliga ah iyo juhdigaad ku bixiseenba waan ka mahadnaqaya. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa salaan kal iyo laaba, anigoo ku hadlaya dhammaan magaca gobolka Maroodi Jeex. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada dalkiinnii oo laydinka jecel yahay. Soomaaliland waa dal nabad ah oo laga jecel yahay dhammaan dadka afka Soomaaliga ku hadla, cidna halkan lagama nibca. Dadka Soomaalida oo dhan waanu jecelnahay. Soomaaliland waa dal xor ah oo madax bannaan. Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax isaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa u mahadnaqay shacbiga Soomaaliland iyo welibana mas-uuliyiintii madashaasi ku soo dhaweeyey. Waxaan u sheegay xabsiga markii aan ka soo baxay bishii Juulaay 8-deedii oon ballan qaaday inaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aan soo salaami doono, aan u mahadcelin doono, meeshaan ka bilaabi doonana ay noqon doonto Soomaaliland caasimadeeda Hargeysa. Aad baan ugu mahadcelinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala taa noo suurageliyey. Waxaan mahad aan la soo koobi karin u mahadcelinayaa shacbiga Soomaaliland, xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah, culimaa diinka, councilka ii sheegeen, golaha deegaanka, maayirka,
cid walba dhallinyarada salaadiinta dhaqanka baxda saxaafadda ayadoon loo kala hadhin sida ay noo soo dhaweeyeen iyagoo intaasuba shacabigii wakiilka ah sidaa quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen. Mukhtar Ismaaciil Cali, telefishinka Universal, Hargeysa. Waagaag daawad iyo halkaan nagala socotaan waa xarunta TV-ga Universal kule magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinaynaa warkii caalamka. Wararka kale ee wariyaashaydu inoo soo dirayaana waxaa ka mid a afhayeenka jimhadda xoreynta waddaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano ONLF mudane Cabdilqaadir Xasan Hiirmoogi oo waraysi gaara siinaya telefishinkan caalamiga ah ee Universal oo aan wax ka weydiiyey aas-aaskii jimhadda ONLF iyo marxaladihii kale geddisanaa ay soo martay ayaa waxa uu ku jawaabay. magaalada muqdisho lagu aasaasay waxaa aasaasay halgamayaal ka kooban qaybihii halgankii beriga jiray ee jabhadii soomaali galbeed golihii dhexe jabhadii soomaali galbeed ra ka mid a xubno ka mida jabhadii naftood horyaashii ciidankii jabhadii xoreynta soomaali galbeed qaar ka mid a ururkii dhallinyarada soomaali galbeed ururkii shaqaalaha soomaali galbeed ururka haweenka gobonadoonka soomaali galbeed dad xoogag iyo muxuu ahaayey wadaniyiin ka tirsan hay-adahaas yaa wada sameeyey. waxaa lagu sameeyey magaalada muqdisho waxay jawxa timid markii halgankii soomaali galbeed iyo dagaalkii ay jamhuuriyadda soomaaliya u gashay ogaadeenia markii madhalkiisii ay soo gabaabsiyey oo halgankii sii daalayo oo laga dareemay inuu hoos u dhac jiro siyaasaddii dowladda etoobiya ee mingiste beriga isticmaalaysana ay soomaaliya ku tiimbaraysay dal isdul ballaarsi ku wada dal kaloo deris loo afrikaana oo magac dad soomaali un daba socda markaa jawxo sababtaasi ku aasaasantay waxaa soo qarsoodi iyadoo abaa la aasaasay waxaa in lagu dhawaaqo 85 keenay kulankii ugu horreeyey mingisti maxamed siyaad barre ku yeesheen magaalada jabuuti oo ay ka wada hadleen khilaafaadkii labada dal u dhexeeyey oo ay kamid tahay qadiyadda ogaadeenia iyo dhulkii la ysku haystay ee soomaali galbeed marka in shacbiga soomaali galbeed ama shacbiga soomaalida ogaadeenia uu yahay ka matalaya qadiyadiisa ee etoobiya diidan ayna jamhuuriyadda soomaaliya ahayn wax isballaarinaya oo ayna ahayn halgan dibadda laga soo dhoofinayo uu yahay halgan guryaha la gumaysanaya ka dhex dhashay ujeedadaasaa jawxa loo aasaasay ku dhawaaqidiina kulankii jabuuti ee 86 maxamed siyaad barre iyo dhex maray mingisto ayaa soo dedejiyay in lagu dhawaaqo jabhadda inay jirto dibadahay aada u howlgashay marka waxay soo shaqaynaysay muddo badan oo hadda 34 laga joogo 91 intii ka horreysay bay waddanka gudihiisa unugya ka samaysay 89 ilaa 87 waa la waday abaabulka xubno badan bay ku yeelatay muxuu ahay gudaha oo jigjiga iyo dhagaxbuur iyo qabri dahar iyo hararba ayo dirdhaba ay xubno ku yeelatay markaa kadib buu taliskii dhalgii u dhacay kolkaasaa xafiisyadii u horreysay la furay xarumihii ciidanka u horreysay la aasaasay maamulkiiba dhistay jawxo. dhinaca kale mar aan wax ka weydiiya afhayeenka jimhadda xoreynta ogaadeenia ee ONLF qaabka ay u arkaan ka saarista liiska argagixisada oo xilligii hore dowladda etoobiya ay u taqaanay argagixiso la dagaalamayso sida ay u arkaan waxa uu ku jawaabay. tallaabo aada u fiican bay ahayd, aada iyo aada aan u soo dhaweynay etoobiya oo lafaheeda dowladda etoobiya nafteeda runta u sheegtay ahayd inaana argagixisahayn annaga wax weyn ma yacni umaanan ma yacni tallaabo fiican bay laakiin argagixiso maanaan ahayn inaguna dowladda argagixisada maan dhihi jirnay marka boota ayaa dhisaba la fadhiyaan bay ahayd 65 dal baan xafiisa ku lahayn dowladaha ugu waaweyn baa ayaa xiriir la lahayn 72 dal inka badan baan xiriir lahayn oo dhaqdhaqaaq anagu si saxa uga socday dowlada xafiisya rasmi aan ku leenahay baa jira taageerooyin siyaasi ah to macnawi ah kuwo kala duwan caalamka waan ku haysan shacabka nagana taageero aan xadidnayn baan ku haysan shacbiga soomaaliyeedna taageero aan xadidnayn baan ku haysan ummadaha dariska nala ah een taxaalufka nahay sida oromada iyo gambeellada binishangolka iyo sidaamada canfarta in dadkaasoo dhan waan iskaashanaynay marka wax idaacadaha dhisaba laga sheegsheego mahortiisuba ahaa muxuu ahaa waxa loogu yeedha argagixisaha. magaca jamhadda xoreynta waddaniga ah ee ogaadeen ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ONLF oo ay dood badan ka qabaan dadweyne soomaaliyeed isla markaasna qaarkood ay aaminsan yihiin inay tahay urur qaab qabiil u shaqeeya waxa uu ku jawaabay. raadadka iyo maababkaan haynoo dhan magacaasaan ka dhexelay waxaa kaloon ka dhexelay magaca keliya magac dowladeed lagu magacaabay
oo talyaani uu sameeyey 1935 ilaa 41 ogadan governo uu ka sameeyey dalkeena. Marka dowlad isticmaaradii reer Yurub ee dowladaha Afrika sameeyey mid ka mid ah yaanu nahay, sidaas aan ugu doodayna. Faa'iido gooni ah oo magacan qabiilka ogadanka u leeyahay ma jiro, faa'iido darri gooni ah oo qabaailada kale u leeyahay ma jiro, iyo dadka Soomaaliyeed waxaan aaminsannahay inuu hal dad yahay, hal shacbi yahay, hal qabiil yahay. Laakiin taa macnaheedu maaha ururku inuu siyaasad qabiil aaminsan yahay. Ma aaminsanin waddankan inuu hal qabiil leeyahay, hal qabiil lahaan doono, hal qabiil lahaan jiray, hal qabiil yeelan doono. Hal qabiilla uma dagaalamayna, hal qabiilla dhiigganaga iyo hantidayada iyo waqtigay umaana horre. Annaga Soomaali baanu u dagaalannay, Soomaalinimaanu u doonaynaa. Najib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Jigjiga. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, wadamada reer Yurub ee heshiiska nukliyeerka hore ula galay waddanka Iiraan, Mareykankuna sanadkan horaantiisii uu heshiiskaasi iskaga baxay, ayaa waxay reer Yurub sheegeen in ay samaynayaan qaab cusub oo ay ula macaamili doonaan dalkaasi Iiraan. Wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan studio TV ga Universal uu ku leeyahay magaalada London ayaa warbixintan inoo eegaya. Barnaamijkan isaga ee dhinaca ganacsiga oo wadamadii heshiiska dhinaca nukliyeerka la galay waddanka Iiraan marka laga reebo dalka Mareykanka ay la wadaagayaan dalka Iiraan, waxa uu yahay mid ay dantooda gaarka ku fiirsanayaan mar haddii Ameerikaanku uu sanadkan horaantiisi heshiiskaasi uu ka baxay. 2015 ayay ahayd markii heshiiska lala galay waddankaasi Iiraan oo ay la galeen 6 waddan oo ah 5ta waddan ee golaha ammaanka ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa joogtada ku haya dalka Jarmalka iyo waddanka Iiraan, oo Iiraan ay ballan qaaday wax huba oo nukliyera inaysan samayn doonin, iyadana laga khafiifinayo guud ahaanba cunaqabateyntii lagu soo rogay macaamilna lala samaysan karo ganacsigu uu ka mid yahay. Wixii markaasi ka dambeeyey, wadamada iyaga ah ee 6 waxay ahaayeen kuwo iyagu arrinkaasi ilgaara ku eegayey, laakiinse Ameerikaanka ayaa waxa uu u muuqday in ay arrintaasi luugeen oo ay ku tilmaameen mid aan wanaagsanayn, iyadoo madaxweynaha Donald Trumpna uu ka dhawaajiyey bishii May inuu ka baxay heshiiskii dhinaca nukliyeerka. Laakiin wadamada kale ee iyagu heshiiska kula jiray Iiraan ay sheegeen haddii Ameerikaanka uu ka baxay, iyagu heshiiska baaqi ayay ku sii ahaanayaan oo Iiraan ayay kula jirayaan iyagoo danahooda fiirinaya heshiiskana dhowraya. Wadamada Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka, Raashiya iyo China ayay yihiin 5ta waddan ee kale ee iyagu heshiiskaasi kula jiray dalka Iiraan. Ameerikaanku waxa uu ku goodiyey inuu cunaqabateyn ku soo rogayo dalka Iiraan iyo weliba wadamada kale ee iyagu dhinaca ganacsiga la wadaaga waddankaasi Iiraan. Arrintaasi waxay ku noqotay madax jab iyo weliba mid aan qumanayn wadamada reer Yurub iyo wadamada kale ee heshiiska wax ka gaaray sida China iyo weliba Raashiya. Taasina waxay keentay inay raadiyaan wadiiqo kale oo ay danahooda ganacsi iyo amuurahooda ay ku fushan karaan heshiiska Iiraana oo u sii noolaan karo. Haweeneyda madaxa ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee midowga Yurub oo lagu magacaabo Federica Mogherini ayaa magaalada New York waxay kula kulantay wadamada iyagu 5ta ee soo haray ee heshiiska Iiraan la galay ee ah UK, Faransiiska, Jarmalka, Raashiya iyo weliba China. Waxaana ay sheegtay in ay isku raaceen inay qaab kale iyo si kale oo ah qaab lacag bixineed ay samaysan doonaan si macaamilkooda dhinaca ganacsiga iyo waxwada qabsigu uu u sii jiro u noolaado marka laga hadlayo dalka Iiraan. Arrintaasi iyada waxay tahay mid aysan jeclaysan Ameerikaanka iyo maamulkiisa sare oo Donald Trump uu horboodayo, waxayna ku tilmaameen tallaabo aan wanaagsanayn oo aan habboonayn midda ay qaadanayaan. Haweeneydan madaxa ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee Yurub waxay sheegtay inay jiri doonaan faahfaahino dheeraad oo ku saabsan qaabka macaamilka lala yeelanayo iyo qaabka lacag bixinta iyo weliba macaamilka shirkadaha dhinaca shidaalka iyo shirkadaha kale iyo ganacsatada kale ee wadamadaas ka tirsan ee iyagu Iiraan la samaysan doona lana sii wadi doona dhinaca ganacsiga mar haddii heshiiskaas nukliyeerka uu noqonayo mid Iiraan dhinaceeda ay fuliso wadamadanina ay eegi doonaan. Talaabadan iyada waxay u muuqataa mid ay wadamadaasi dantooda gaarka ay fiirsadeen. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa shirkadda dhinaca diyaaradaha ee Airbus ee dalka Faransiiska oo iyadu heshiis la gashay dalka Iiraan ilaa 100 yuurodood oo kala duwan oo Airbus shirkaddaasi ay samayso in Iiraan ay waqtiyada soo socota iibsan doonto. UK, Jarmalka iyo weliba Raashiya iyo Chinana ay heshiisyo kala duwan oo dhaqaale oo noocaas ah ay la galeen dalka Iiraan. Haddii Ameerikaanku uu dantiisa fiirsaday, ayay u arkaan wadamada soo harana inay dantooda dhaqaale iyo tooda siyaasadeedba eegaan. Waxaa daba la eegayaa qaabka cusub ee reer Yurub iyo xubnaha 5ta waddan ay ka qayb qaataan arrintanna ay ku fushadaan iyo sida Ameerikaanku uu uga falceliyo ama uga jawaab celiyo walow markiiba ay arrinka ay ka dadeen.
وهكاك داود انت ساي ان كوسو غبغبين يا وركي تي في يونيفرسو هبن مدن عاوا الى كغي من هي حرونت تي في كو ليه مغالده هرغيسا وركا وعد لا سوتسيني اني عبد الرشيد عبد الوهاب حسين وركن ملم اذا انت كل مدون واحد يغتغنا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.